paixão. A doia do rei, o garfo. miya golaha wakiilada ee wasiirada sanatarada xildhibaanada ee odayaasha deegaanka kala bayr ilaa caluula ee 13ka degmada halka waa wada joogan la yiri intina waa salaamantii wa salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii dowladdan been laguma baran waxaysan qaban karin waa qabanayna oranayna laakiin waa muftaaxi shaqada aan jecelnahay inay qabsoonto markii la rabo in wax la qabto waxa ugu horeeya waa sahan iyo qiimeyn wadada hadda meesha loo maro meel aan ahayn in hadhow loo maraa dhici karta oo dabeecadaha dhulku ayay ku xirnaan doontaa meel 100 kilomitir u jirtaa marmar 130 noqoto oo meelo aan la mari karin laga weecdaa marka kilomitirka waxaa keenaya intay soconayso weye ma inta ay isu jirto keliya ninka lugeynaya iyo baabuurta isku in uma socdaan markii meel loo socdaa ma isku kilomitir maaha marka tan Puntland baa qabanaysa oo ku filan inay sahan saxa samayso Puntland waxay hadda ku filnaato ay ka shaqaysataa shaqaysaa jirta ceel daahir iyo ceer gaabar qada socota reer Puntland ayaa dhisanaya boosaaso ilaa iyo gaalkacyo ayaa dhisanaya tan haddaan sahankeeda dhammayno inaan dhisannana ilaahay waa ka rajaynaynaa haddii cid naga kaalmaysa ahlana waa laakiin dad waxaan noqon doonaa weel haysta hadday wax qabsanayaanna waxa horyaalay qabanaya yaqaanaan haddii cid ay wax ugu daraysanaysa way diisan kara waxa ay ka rabaan laakiin hadafka annaga aan ka leenahay waxa weeye bari inuusan mar dambe noqon gaarwaaga la sheegi jiray halkaasuu jira intaan waxaa ka saaray waddadaa laamiga ilaa boosaaso markii la dhisay iyo waa ka baxday haddii damacda inay ku noqoto iyadaan hormarinay ilaa intii ka baxda haddii lagu celiyo dhib ahayd dayactirka waddada iyadaa ahmiyadda saarnay middan iyo midda shalay qarna iyo bayla hadafka aan ka leenahay ugu weyn waxa weeye dadkan in khayraadka ah oo awowyaal iyo ummaddu ay awal deganayd markaanan waxa kan kala jirin oo noloshu ku xirnayd in ay noloshii aado ayaa muhiim ah waa aragtaano dadkii laami buu jeclaado laamigaa la shituumiyey markaasaa haddana la wada degin oo nin war meel degay markaasaa haddana nin walba adeeg gaar u baahday oo yiri meel walba ceel iyo nal iyo isfuul iyo halaga sameeyo hadda dhowrka magaalaan soo marna intay isu jiraan waa arkaysaa laga soo bilaabo carta ilaa halka inta magaalo ku taal oo maaragtay tala xumo weye halkaas tala dowladeedna saa ma ah maxaa yeelay dowladnimadu waa qorshe adeega la haysto oo dadka wada deeqa haddii la yidhaahdo nin walba hadduu yidhaahdo aniga meelha lii geeyo dee awooddaas xataa dowladaha horumaray ma leh taas hadda ummadda tan waaga ay gaari doonto iyagaa yaqaano markay dhibtoodaa meemalaha wax gartaane hadda oran mayno war wax laakiin haddu carta iyo ceel daahir iyo maxaa la yidhahdaa iyo carma waxaa moodaa gulis baaba isugu dhejisa maxaa la yidhahdaa nalka waxa kalena waa isugu dhigi doonaan beelata iyagaaba sida isu dhaami doona kala bayr waa sax waa magaalo istraatiiji ah oo waxaana keenaya meesha ay ku taalo wadooyinka dowladdan istraatiiji bay u tahay ganacsigan istraatiiji bay u tahay oo layskama degin meesha maxaa yeelay baabuurtaa kala gooshaysa ayay ku bilaabatay in laga ganacsado dadkii ganacsanayna nolol bay u baahan yihiin oo inay degaan bay u baahan yihiin marka insha allah baahiyahooda qoraalna waa ugu dhiibay siciid wax horena waa laga qabtay haddana inta dhiman waa laga qaban doonaa kala bayr ma aha magaalo dad u degan yihiin dowladdun waxbay ka degan tahay waa xarun ciidan oo iyada naftirkeeda
أهمية هذا لا عيدن كروح عدي سأليك إنه وحكيه له بهي مرك قرشاه سنة قام مغنا لكن واكل هرمرين إنه يا مهمة ده هاد هلكو يستعيني أو ضدع وضدع أنا أصله إلى عيدن كيسو حرجين إنه دراسة في عن ووافي إن اجتماعته دراسة داس هدي إلى عيدن وحنا بنت لان يمد خرم با دغح دغال يري انا والله بدي ان شاء الله ما انت دغح دغال ما زين.